habeen caweys qurux badan oo ka mid ah caweysyada lagu maamuuso iyo toddobaadka qurba joogta ayaa waxaa lagu furay cadoonbadhigeed muujinaysa geediga taxana ee horumarka deegaanka ayna u daawasho tageen qurba joogta kala duwan ee ka qaybgalaysa kulanweynaha toddobaadka qurba joogta maadaama carwobadhigeedka ay ku xigeen tartanno xiiso badan ayaa waxaa la sii kulo harqabsaday kuraasta hoolka shirarka ee qaryaandhudan si qof kasta uusha ula raaco xarakaadka iyo jabaqda kala duwan ee masraxa hoolka ka socota tartanada kuwa ugu xiisaha badan ee la wada naawulayay waxay kala yihiin tartanka dhaantada iyo weliba tartanka su'aalaha iyo jawaabaha ee dhaqanka iyo cimilada la xidhiidha sidaa darteed qurbajoogtii dhaantada ka bartay e s t v amaba waa hore ay ugu dambaysay jebinta dhaantada ayaa saddex qaaradood u kala baxay waxaana guurada isgeliyey qaradaha afrika waqooyi amerika iyo yurub tartankan markuu sidaa u bilaabmayba xamaasadu way la curatay iyadoo qaarad kasta ay wadato taageerayaasheedii sawaxanka iyo yulqanku waxay ahayn uhelka tartamayaasha taageerayaashuna xagga jebinta iyo sacabka ayay u qaabilsanaayeen waxba yaanan sifooyinka kugu daalina waa kuwan qurbajoogtii dhaqanada kale inay ku milmeen la moodaya balse weli ku dhegsan haybtoodii jiritaankooga oo xarakaadka iyo jibinta cagta weli isla helaya kuna soo xasuusinaya tartankii dhaantada ee qaryaandhoodan tartamayaashan waa tartamayaashii ka socday waqooyiga amerika waxay ku tartamayaan ciyaaro dhaqameedka aynu caanka ku nahay ee dhaantada hal arrin baa laakiin jirta qaryaandhoodan waa idin daawan jirteen kuwan waxay u baahan yihiin saboort yay ka rabaan idinka weeyaan markay tartamayaan looma baahna inay idin daawataan moraalna idin siisaan yaa laydinka rabaa dhaantada yaa idin hadlaya haye roobla xagga soo istaag gruubkan waxaad ku tartamaysaan iyo sidaad u aragta tartankan ciyaaro dhaqameedka madaxweyne ku-xigeenka dowladdeegaanka soomaalida ethoobiya marwey sucaad axmed faarax iyo dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay munaasabaddan xuska qurba joogta waan salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan salaamayaa dhammaan qurba joogta dacalada dunida ka timid sidoo kale iyaguna madasha ku sugan anoo ku hadlaya codka jaaliyadda north america markaan leeyahay u s a iyo canada waxaan tartanka dhaantada caawa kusoo ku ciyaari doonaa dhaantada axmed budul ee nafaqo waxaan idiin soo bandhigi doontaa dhallinyar intooda badan ku dhashay waddanka maraykanka oo runtii mid lagu faana ah maanta dhaqankooda inay sida quruxda badan ugu soo labistaan marka insha allah aniga iyo kooxdaydaba waxaan u rajaynayaa guul iyo inaan lambaruunka galno hadduu ilaah yidhaahdo waa hagaag dijog waa siiyo idinkuna taageerada siiya siida
anigoo ku hadlaya magaca qurbajoogta khaas ahaan Yurub ka timid waxaan halkan marka hore ka salaamayaa Marwo Sucaad oo madaxweyne ku xigeenka ah si khaas aan u salaamaynaa iyo dhammaan idinkoo dhanba waxaan idin leenahay bulshadiina madaxdiina dhalinyartiina odayaashiina idinkoo dhan aad iyo aad baan idiin salaamaynaa salaan ka soo gooday qalbiga iyo laabta waxaan kolley halkan ku soo bandhigaynaa tartanka aan ku qayb galayno waa dhaanto sidaad ogtihiin dhaantada aan maanta ku qayb galaynana waxa weeyaan waxa qaada axmed budul waxaana leeyahay waxaana weeyaan xoogweyn waana caana ka dhan waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dhammaan wariyayaasha ESTV oo halkan jooga oon mar walba naga haqabtira daawashada iyo bilicda dalkeenna aad baad u mahadsantiina sida
نصب روح كرتون نظيفة هي
هاي افريقيا مش راح اسوقلان مورال مورال صعب شعب هو دي دي اس اي حكومه دينا انو غعماي سيسنانو دو باشاد نتضبات كغربة جوكتا فرعاد يسعب انو كسو دو انو غارد دا ميدو غارد انو دان افريكا اما يوروب جوك اما امريكان جوك افريكا is our home
waad mahadsantihin waad mahadsantihin kameramaanadu waxay leeyihiin tartamayaashu way shidan yihiin laakiin taageerayaashu ma shidna saasay leeyihiin saddex afar gruub baan idiin kala saarayaa gruubkan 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 afar gruub gruubka iyo dhaantada se u yaqaanaan waa la ydiin bili garayn bal waan eegaynaa sidan u taqaanaan fadhigayda ku ciyaaraysaa waa la istaagayaa maama micnaheedu gacmihiina keliyaan eegaynaa kolna dhinacanayd isku raacinaysaan kolna dhinacan diyaar ma tihiin diyaar ma tihiin si gurube moral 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 jawaabta natiijada gadaal baad ka ogaan doontaan gruubkan gruubkanna diyaar ma tihiin kameramaanka fadx cali sharif wuxuu dhinaa kaciga si natiijada gadaal baad ka ogaanaysaan gruub si diyaar ma tihiin diyaar ma tihiin kow laba haweenku maadaama u badan yihin waan u tirinayaa saddex si ma qabo gruub bi baa u dambaynaya diyaar ma tihiin diyaar ma tihiin ma hubtaan si waaye ana egna bal natiijadii waxay noqonaysaa hal mar gidigiina sii daabal hal mar kulligood kaalinta koobaad waxaa baxay dhaantadan horta ma wulwulahayd mise jaarile waxaa ku guulaystay gruub natiijada gadaal baad ka ogaanaysaan tartamayaashii oo dhan intii tartamaysay oo dhan mashraxaa soo gasho dhammaan tartamayaasha aad iyo aad baad u mahadsan tihiin horta anigu caawa waan yaabay waxaa jira malaha kooxihii deegaankaa meesha ka dhaantaynaya gurbajoogtu dab yar ma shidayaan halkaa waxaad ka garanaysaa dhaqankeenna in dadkeennu meel kastuu joogo dal iyo dibad la wada jecel yahay waxa weeyaan axmed budul ismaaciil garsoorka dhexe iyagoo saaxiibadayna idinla hadli doona dhaantada markii aad ciyaarayseen nimanka qaar baan dhegta hadalka u yar saara waxni wartalo ma kooxihiini baa ku dhex dhuumanaya maasha allah waa ku faraxsannahay waa dadaasheen si fiicanna waad u wada dhaantayseen inkasta oo dooqiinna uu u badnaa dhaantooyinka berberreyda guuxada oo aan aydan cawa ku ciyaarin ruquusho haddana waxaad ogaataan dhaantooyinka ruquushadu way ka fudud yihiin xagga ciyaarta berberreyda way ka fudud yihiin haddana noocii ugu adkaabaad si fiican ugu ciyaarteen aad baad ugu mahadsan tihiin waxaa la odhan karaa qaranjoog iyo gurbajoog dhaqanka hareeraha laga taagan yahay dhaqan la-aanna waa nolo la-aan haddaan dhaqan aadan lahayn waxaad ku dayan dhaqan cid kale leedahay marka waad lumaysaa marka aad baad u mahadsan tihiin natiijadana iminka maarata la shaacin doonaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin anigu runtii isma lahayn sidan quruxda badan baa u ciyaari doonaa laakiin meel badna saarteen caawa aada sheekh abaadir anu hadal badan odhan maayo abwaankaa dhameeyey
magacaygu waxa la yiraahdaa sheekh badir aan waxa la yahay horta aan waxa ka cabsan hadii aad qaran joogta la tartantaan inaad meel saar lahaydeen aan si fiican oo qurux badan ayaad u ciyaarteen runtiina waxa weeyaan marka de tartan la yiraahdo waa lagu qasban yahay in koow iyo laba iyo saddex iyo la galo marka tartan ay noqoto waa taas waa qasab weeyaan waayo wixii loo tartamayay ayaa wuxuu ahaa darajada marka qolo walba ama qayb waliba kaalinta ay mataqaanaa ay ku guulaysato waa qaybta ay u keentay ciyaarteeda iyo cagteeda marka waxaanu leenahay ha ku qanacsanaadaan waana wax lagu farxo in qurba joogtii dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ee ka kala timid mataqaanaa daafaha caalamku dhaqankoodii maanta ay saa ugu ciyaaraan weliba dhallinyaradii caruurtii yareed aad iyo aad wax loogu farxo weeyaan marka waxaan leenahay waad mahadsantihin si fiican baad u ciyaarteen halkaa ka sii wada fadira anigu hadalkii way iga dhammeeyeen marka waan ka leexanay waxaan leeyahay soomaalida deegaankii ee sannadaha maqnayd ee dunida u socdaashay waan idin sugayne waa saatir maaddii haddaad saaka joogtaan sabadkaad u dhalateen marka hore salaam baan idiin taagnay sacabkoo soo dhowaada weeyaan dhaqankiina suu banana inaydaan ka suulina sidii sii u haysaan si cad waan u aragnaa aad baa umahadsantaa natiijada shaacinaynaa tartamayaashii iyo darajada ay kala mudan yihiin ugu horeyn magacaaga xagga aad ka socoto iyo waxaad rajaynayso maadaama oo tartan aada u dheer aad soo gashay magacaygu waa suldaan muxuu cadde waxaan ka imid magaalada minneapolis minnesota waxaan rajaynayaa inaanu gallo number one maadaama oon waqti dheer waddanka ugu fognaa aanu nahay oo meel dheer aan ka soo soconnay waxaan rajaynaynaa number one inaan gallo geela ugu faraha badan inaan qaadanno magacayga waa fatx maxamed ilkacase waxaan ka fatxi maxamed ilkacase from denmark copenhagen waxaan rajaynayaa kurtiganaga inaan wada badno haye hal qof oo africa africa kaale haye bal maxaad filaysaa bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waxa weyaan mustafa cabdinaasir matalaya kooxda africa waxaan rajaynayaa aan ku rajo weynahay inaanu anagu qaadi doonnaba haye waa saddex kooxood marka waxaan leeyahy wada bishaaraysta toban kooxood baan tartansiinaynay toddoba halkaa iyagoon dhididay oon waxba qaadan ka baxayay laakiin saddex baa tiin kow laba saddex waa seem haddaad markaa wax madhni baxaya ma jirto caawa habeen aad u farxad badan waayo waa nixi jira mararka hore dhallinyaro marka ma dareemi kartaan haddana iyadoo saa tahay de nin walba wuxuu hiigsanayaa tobanka neef ee geela north america waxay leedahay marka baaban u diyaarinay yurub ka daran africana xeryihii lagu xanaanayn lahaa baaban hagaajinay leeyihiin bal markaa tartanku sidiisaba barcad iyo barmadow buu leeyahay waanad guulaysan waana lagaa guulaysan anshaaciyo kaalinta koowaad kagama bilaabaya qaba qalinka ta saddexaad baa kaga bilaabay kaalinta saddexaad tartankii ciyaaro dhaqameedka amaba soo bandhigidda dhaantooyinka loogu talagalay qurba joogta ka kala timid dacallada dunida waxaa ciyaartii halkan ku soo bandhigay islamarkaasina mutaystay kaalinta saddexaad inay galaan kooxda ka socota war africa la jecela kaalinta kooxda ka socota aan isdhegaysano kooxda ka socota qaaradda africa ayaa ku guulaysatay kaalinta saddexaad haye moraalkaa waa africa gidigiinu afrikaad ka wada tagteen ilaane haye laba darajo iyo laba kooxood waxaa isku soo hadhay qaaradda yurub iyo waqooyiga america soomaa haye kaalinta labaad waxaa ku guulaystay suga suga suga
idinkum maxaad leediin idinkuna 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 wallahi inaad waxaad leediin aan waxba ka maqla anigu waxaa galay kooxda ka socota qaaradda waqooyiga ameerika ayaa ku guulaystay kaalinta labaad ee tartanka ciyaara dhaqameedka ee toddobaadka qurba joogta garsoorayaashu waxay dhaayaha la raacaan ba isla helka ciyaarta kooxaha jebinta iyo xarakaadka kale waxaa lagu dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee loolanka dhaantada ee qurbajooga waxaana kaalinta koowaad soo gashay qaaradda yurub oo xubnihii wakiilada u ahaa ay muujiyeen inay weli ku abtirsanayaan DDSI dhaqankii iyo hidihiina ay ilaashanayaan kaalinta koowaad laba koox baa isku haystaa koox baa gadaal ka timid iyadu markaa waxay leedahay bilaa tartan baan qaadanayaa waa laba kaalmood laba kooxood iyo hal kaalin yurub waa laydinku haystaa koox baa joogta aan isdhegaysanno kaalinta koowaad waxaa galay kooxda ka socota qaaradda yurub yaa ku guulaystay tartanka ciyaara dhaqameedka ee toddobaadka tartanka labaad ee xiisaha badan wuxuu ahaa su'aalo iyo jawaabo la xiriir dhaqanka dhaqashada xoolaha cimilada iyo xilli dhaqameedka oo ay ku tartamayeen xubnaha qurbajooga shanta qaaradood oo kale ah yurub australia asia north america iyo africa tartankan oo su'aalaha lagu soo bandhigay ay ahaayeen kuwa diyaarintooda loo soo agaasimay hanaan cilmiyaysan ayaga waxay qaarad kasta ay muujinaysay dadaal kasta iyo loolan xoogano oo ay ku rumaynayso ku guulaysiga horyaalka iyo weliba qaadashada hormada geela tartankan oo ujeeddadiisu tahay in qurbajoogta dhul ahaan fogaatay muddo dheerna dalka ka maqnay xiskooga lasoo xasuusiyo dhaqankii cimiladii iyo xilli dhaqameedkii iyo weliba dhaqashada xoolaha oo ay mar hore ugu dambaysa amaba se ayna aragba ayaa waxaa laysku lisaba waxaa kaalinta koowaad soo gashay qaaradda australia oo muujisay in weli dhaqanka ay ku dhegan yihiin xasuustii cimilada iyo xilli dhaqameedkana ay u lahaayeenna aysan weli ka lumin kaalinta labaadna waxaa soo gashay qaaradda yurub waxaana kaalinta saddexaad soo gashay asia inkastoo tartankan uu si gaara u khuseeyey qurbajoogta qaaradaha australia north america yurub iyo asia oo iyagu ka foga xarunta rasmiga u ah dhaqanka haddana waxaa si guud marka loo eega ku guulaystay qaaradda africa oo iyadu ah hoyga rasmiga ee dhaqanka madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo khiraadka dabiiciga dowladdeegaanka soomaalida etoobiya marwo sucaad axmed faarax oo marti sharaf ku ahayd munaasabadan ayaa waxa abaalmarino kala duwan guddoonsiisay xubnaha qurbajoogta ee maalgelinta ka samaysay deegaanka xubnaha qurbajooga ee samafalka qaybta weyn ka qaatay iyo xubnaha qurbajooga ee fifircoon marka waxaan jeclahay hadda inaan soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka soomaalida etoobiya marwo sucaad axmed faarax si ay abaalmarin noogu siiso shakhsiyaadka muhiimka ah ayaan halkan caawa abaalmarinta ka siinayno habeen wanaagsan horta dhammaantiin aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen tartamadan kala duwan iyo fagaarayaashan kala duwan ee dowladda deegaanka soomaalida etoobiya idiin diyaarisay idinkoo ah qurba joogtii u dhashay deegaanka run ahaantii waqtigan kooban ee aad nala joogteen aad iyo aad ayaan ugu faraxsanayn aan idinla soo qaybsannay caawana guntii iyo gunaanadkii baan ku jirnaa taasoo aad halkan ku soo bandhigteen waxaana idinka filayninba maanaan filayna inaad dhaantada saa u taqaanaan marka hore waxaan halkan aan soo bandhigaynaa shakhsiyaadka sida gaarka ah abaalmarinta loo siinayo waxaa kow ka ah nimco dareen waxaa lagu abaalmariyey silsilad dahaba nimco sidaad ogtihiinba halganfaneedka ayay aad iyo aad uga qayb qaadatay annagu run ahaantii nimco dareen uma naqaana waxaan u naqaanaa nimco halgan marka sidaas ayay ku mutaysatay aad iyo aad ayaad umahadsantahay haddana waxaan u yeedhayaa asli xasan cawaade oo runtii door la xaadle ka geysatay gaar ahaan degmooyinkii cusbaa ee la sameeyey iyadana waxaa lagu abaalmarinayaa shahaada sharaf
iyo dhar ma taqaana dhaqanka ah. Asli kolay run ahaantii waa wada garanaysan dhamaantiin de Afrika oo dhan baa laga yaqaan asli marka in ma soo koobi karno taariikhdeeda iyo adduunkaba marka waxa weeyaan aad iyo aad bay sharaf aniga ii tahay inaan maanta gudoosiyo in shahaado sharaf iyo dharka hidiyaha dhaqanka ee dhaqanka u leenay Soomaalida. Waxa hubaal ah xubna aad uga halgamay xilligii caana ka dhan cid kastana ay makhraati ka ahayd dadaalkii ay sameeyeen iyo sidii u fashiliyeen ciddii deegaanka cadowga ku ahayd iyo doorka ay geysteen ba loog yahay. Waxaan u yeedhayaa hadda saddexda xubnood ee kale ah. Kow, Cabdisalaan. Cabdisalaan Carab, waxaa lagu abaalmarinayaa shahaado sharaf iyo go'shaala macawis iyo saacad. Halqa fowqaada ha soo kaco. Waxaa kaloon u yeedhaynaa Sangaab isna sidoo kale oo inamada ka mid aha. Waxaa kaloon u yeedhaynaa Ibraahim oo isna tiimkaa ka mid ahaa. Tiimkan caana ka dhan taariikh weyn ayay ku leeyihiin dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad kale oo iyaguna door muhiima ku leh oo aan ka dhicin, haddana kumayaka shilimaadka la bixin doono. Sidoo kale abaalmarintan waxaa wax ka bixisay afayeen ku-xigeenka baarlamaanka ee dowladdeegaanka Soomaalida Ethiopia Marwa Farduuse Maxamed oo qaybo kala duwan oo qurbo joogta guddoonsiisay. Qaradaha ku guuleystay tartanka dhaantada iyo weliba su'aalaha ayaa geel tiradiisu dhantay 36 neef oo ay abaalmarin ku heleen waxaa guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada mudane Ibraahim Aadan Mahad. Inaan samaynay tartan dhaanto ah oo ay ka qayb galeen shanta qaaradood ee kala duwan, tartanka dhaantada ahna markii guddigii ku xeel dheeraa dhaantadu ay qiimeyn ku sameeyeen waxaa ku guuleystay kaalinta koowaad qaaradda Yurub. Waxaa lagu abaalmariyey markaas 10 neef oo geel ah oo geel uu ku jiro mataqaanaa hal dhashay ay ku jirto ayaa 10 neef oo geel ah ayaa lagu wareejiyey maadaama ay kaalinta koowaad ku guuleysteen. Haddana geeli waa kan dhawrkeeda taagan. Waxaan ku wareejinayaa marka geelan guddiga Yurub oo ay ka mid yihiin Cali Cabdakhal iyo Cabdicaziz Seraar Dux Kawsar. Marka tafadal, waxaan leeyahay iyo xubnaha kale ee mataqaanaa guddiga jaaliyaadka ku jira, marka waxaan leeyahay tafadal oo sidaas gacmo furnaga la wareega geela.
iyadoo xubnaha qurbajoog inay si ballaaran u soo dhaweeyeen abaalmarintan isla markaana ay ballan qaadeen in geela ay abaalmarinta ku helen ay ilaashan doonaan. Awalan waxaan u mahadcelinayaa dowladda martiqaadkan fidisay, gelisay kharashkan qurbajoogta, samaysay inay in geel iyo maanta ay mataqaana intaasoo xoolaha isu keento, toddobaadkana ay samaysay inay responsibilitygii accommodationkoodii wax walba ay fuliso. Qurbajoogta isaga timid daafaha adduunka. Dowladdana waxaan leeyahay run ahaantii waxaad samaysay wax taariikhi ah, waxaad samaysay wax mataqaana ku dayasho mudan, waxaad samaysay waxaan idinka mahadcelinayno, waxaad samaysay dhiirigelin aan ma rabo la iloobeyna. Waana arrin taariikh oo idintaa la haddaa dowladdanadii tihiin iyo shacabkanagii waana idinka mahadcelinaynaa on behalf qurbajoogta, hadday qaarada yurub tahay iyo hadday meel kastaba oo kale joogtaba tahay. Haddaan u soo noqdo competitionka, farxad weyn bay ii tahay qaarada yurub een innagu liid garaynaynay inay ku guulaysatay kaalinta koowaad. Hadday noqoto xagga horumarka oo investmentiga iyo hadday noqoto competitionkii iyo ciyaarihii iyo hidiya dhaqankii, aad bay farxad wey taas mar labaad ii tahay. Anigoo oon mataqaanaa rabinaan sii badiyo xubnaha iga dambeeyay ee guddida yurubna uga bixi doona hadalka, waxaan geelan ayada eh maanta nala guddoonsiiyey. Haddaannu yurub nahay, waxaannu go'aansannay inaannu laba brojecti aannu u qaybinno, laakiin brojectida koowaad wiilasha difaacaha ee dalka ee habeen iyo maalin soo xanin ee new booliska dhaawacooda iyo ayaga inaannu ku wareejino geela oy dowladdu mataqaanaa ay u lacagayso oy ku wareejiso, go'aankaasay yurub qaadatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad ogtihiin inta toddobaadkan aan ku soo jirnay kulanweynihii toddobaadka qurbajoogta dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya, isla markaasna la qabtay tartanno kala duwan, ay ka mid tahay tartanka dhaantada, tartanka su'aalaha, tartanka maalgashiga, tartanka samafalka. tartamadii la qabtay oo ay ka mid ahay tartanka dhaantadu, waxaa kaalinta labaad ku guulaystay North America, waxaana lagu abaalmariyey shan neef oo geela. Marka hadda guddigii oo mida dhashay hadda marka guddigii North America waxaan ku wareejinaynaa oo aan tafadal leenahay si gacmo furan inay nagala wareegaan aan doonaynaa geeli oo kan hadda meesha taagana. geel shan halaaba iyo nirigeera ku dhex jirta waa ka gudoonnay. Waxaanu ku qaadannay tartankii xareenka halka labaadaan galay, waa shan halaad iyo nirig.